wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahadcelinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab heshiisiin, kaasoo laga qayb geliyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahadcelinayaa, waa shaqo qoto dheer ay kasoo shaqaynayeen. Waxaan aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad isla joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Halkan abwaan kalaa soo istaagay, isaguna abwaan guure wuu joogaa. Wuxuu yidhi haddii aan qabyaaladda la iska dayn, dalku dhibaatadan ayuu ku sii jiri doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka hallowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada, mid kale wuxuu leeyahay musuqmaasuq ayaa hallaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin oo dhalinyaradu kala qaybsan tahay oo culimmadu kala qaybsan tahay oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su'aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhab ka dhigi kara hannaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hallaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su'aashaasi looga jawaabo inaan fahamno waxa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hiilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed la soo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloo nagu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta lahaydan kana mid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay musuqmaasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culimmadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaaweyniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mid a soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sugaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenayo ma keenayo, dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 1920-aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in laysla xisaabtamo,
u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30 ama 40 ama 50 sano soo socda qorshe ku saleysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go'aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib. qofka qabyaaladda ka shaqeeya ama musuqmaasuqa ka shaqeeya wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhida. qofku wax duminayana wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhiya. haddii indhahan annagu aan leenahay aanay kala garanayn xumaanta iyo wanaagga, saxda iyo khaladka, runta iyo beenta, mustaqbalkii la soo dhaafay iyo kan loo socdo, wax dhisid iyo wax dumid, haddaanan kala garanayn intaas, macnaheedu waxay tahay dowladnimo diyaar u lahayn. in dhaba heshiisiin qorshe heed la keeno waxaa iyadana asalka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. saraha naga dumay oo aad aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka duntay. in halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matasha. cidda ku matasha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. cidda aad rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fariistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan su'aalo aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa annaguna waa iska fadhinaynaa wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. waxay u baahan yihiin gowaanadu inay wax ku daraan oo gabdhuhu ay wax ku daraan oo culimmadu ay wax ku daraan. waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qaranimada Soomaaliya sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto, laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan tahay. waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oo ka shaqaynaysa danta guud. waa inay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. waa inay ku salaysnaataa inaan garanayno sidaan hore idinkugu sheegay meel yaroo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartanno. odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culimmada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horeeyo, annagoo ka amba qaadayna sidii aan ku hergeli lahayn waxa halkan aad uga heshiiseen, anigoo soo dhoweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horeysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagoo inuu isla xisaabtamo. adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aad isku qiyaasto ma qarannimaad qutumisaa mase qarannimaad qalloocisaa? ma qabyaalad baad ka shaqaysaa mase qarannimaad ka shaqaysaa? ma qiyaanaad ka shaqaysaa mise quluubta ummadda Soomaaliyeed inaad dhisaad ka shaqaysaa? isla xisaabtanku waxa uu yahay inta annagu aanan dalka wax u qaban ama aanan u soo istaagin inaan dalka wax u qaban karno, marka hore nafteenna inaan ilaalinno, ummadda Soomaaliyeedna xoolahooda aan ugu ilaalinno sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. ugu dambeyntii, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaaska ah musuqmaasuqa oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. kulligeen aan u midowno inaan musuqmaasuqa la dagaalno.
dowladnimadii soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda soomaaliyeed, soo celin lahayd karaamadeenna, soo dadaji lahayd dib u heshiisiinta, aanu midowno, dhexda u xiranno, dhib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno. Waa maadsantihiin.